madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay safar shaqo oo uu ku tagay magaalada Barbar ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer shaqo ku tagay buundooyinka kala duwan ee u dhexeeya Hargeysa iyo Barbara, gaar ahaan midka dooxa weyn ee Dacarbudhuq oo dhismaheedu meel wanaagsan marayo. Madaxweyne Biixi ayaa kormeerka iyo indhindhaynta uu ku tagay dhismaha buundooyinka weyn ee dooxa Dacarbudhuq kadib waxa uu bogaadin u jeediyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee gacanta ku haya dhismaha iyo guud ahaan wadada weyn ee Barbara. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqaya shaqada wacanee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan birishadii halkan oo aynu haddii layla sanadkan aakhirkiisa birishada kuwa ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga kulmiyihii in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu wadooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo cidii lagu kaashadaba. Markaa maanta wadadii halbowlaha ahayd in birishadeed socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso imaaraadku aada iyo aad baan ugu mahadnaqana injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kale waana ugu mahadnaqana halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow waanan soo marnay hawl culus baa idin haysata, bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynay wadooyinka waayo baabuurtio badan wadadii la leexiyey roobkii kulba goynaya halkaana waxaan malaha hawl weyn baa idin haysata maaratay inta roobka socda inaad ka dadaashaan. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.